qaar kamida bukaanada lagu daaweynay xarunta cilaajka daarotooba iyagoona wax lacag aan laga qaadin ayaa ka mahadceliyay qur-aankii lagu akhriyey. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa si weyn uga faa'iidaysa fursaddii uu dhowaan siiyey sheekha cilaajka daarotooba sheekh cabdullaahi cumar cabdi sheekh rusheeye yare. iyagoona kasoo kala saafday dadyo ugaane wadamo dhowr oo soomaaliya ka baxsan muqdisho iyo gobollada dalka kuwa ka yimidna aanan ka marnayn ahmiyadda koowaad ee bulshadan ama guud ahaanba haddaan nahay muslimiin waxaan siinaynaa kalaamka alle ee munasalka islamarkaana ah hagaha nolosheena iyo marjaceenaa. sidaas ayaana ku dhalisay sheekha inuu ka daayo ama uu ka dhaafo bulshada xanuunsan gebi ahaanba khidmadii yareed ee qur-aanka looga qaadi jiray, halka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey daawooyinkii herbalka ah ee xarunta uga imaanayay wadamada qaar ee muslimiinta ah, yaana ka tegna dadka hurdada ama jiifka loo qoro misena ka yimaada qaarada fogfog ee raba halkii ay degi lahaayeen inay xarunta qaybta jiifka ka degaan 7 maalmood oo wax kiraah laga rabin. fursadaha soo idil oo isbirsa ayaa dhalay in warbaahinta horteed ay ka mahad celiyaan wiil iyo gabar waalidinteed oo xanuunsan ka keenay wadamada Itoobiya iyo Hindiya. hooyo waxaan ka keenay Hindiya, buraana madaxa laga gubay buro, kadib xanuuno badanaa qabtay, baaritaano badanaa ku sameeyey, negative aa lahay, marka waa soo celiyey iyadoo sideed u xanuunsan. meeshaana keenay hadda quraansaarka waxaa ka duuqeeliyey insha allah inay ku fiicnaataan. quraansaarkana caadi free aa kusoo galna wax lacaga mana la weydiinin. waa Bashaar Xasan, waxaan ka yimid Itoobiya, quraansaarka daarkooba joogaa. dadka waxaan awoodin jiray halka doolar daawa bilaashi mataabta looga dhigay, waxaa aad iyo aad macalin ku raasin yahay ilaahay nagu aftar dhamaantiin. maxaa u imaad marmaadaa xanuunsan u fasidaa? may dad baan sidaa anigu, dad weyn baan sidaa anigu, ilmahay iyo xaaskayga nimay, marka xaruntuna aad bay u fiican tahay, caafimaad aan ka dareemay. lacag la-aan uu iska ahaa awalba anaga waqtigii hore intaanan baranin cilaajkan xanuunku wuu nahay. cilaajyada kale wixii dadka ka hor joogay oo ka celinaya waxay ahaayeen oo igu hor dhici lahaayeen, maadaama lacagtu ay badan tahay $10 yoomi inay xanuuntaa waa la dareemi karaa. shiiqa xoosh joogo $1 waay, maasha allah tabaarakallah, caafimaadka iyo nidaamka iyo tuftiisa aan la soo koobi karin. aniga waxaan la'ahay lugaha aad la iiga hayay, qof waxaan ahay kolley 30 sano ama 2 sano ay u raacsan tahay. ilaahay baan ku dhaartay gaariga gurigay dhex yaala ma raaci karin, bajaaj ma raaci karin, iridaan ilaa iyo meesha hadda laga raacayo baabuurta iska daayay, albaabka inta ka dago jidkaas ma istaagin karin. sheekh cabdullaahi cumar cabdi sheekh rusheeye yare ayaa sii ayday ballanqaadkiisii ahayd ilaa ay dhammaadka bishan quraansaarka wax qarasha laga qaadi doonin bukaanada. ilaahay baa maadlay subxaana watacaala, maaragtay soo waafujiyey ama inoo doortay shaqadan ummadda muslimiinta oo maaragtay bulshada soomaalida kala duwan aanu qabanay. ilaahay subxaana watacaala waafujiyey maada iskale. maanta waa maalinkii oo 8-aad markii laga bilaabo xilligan ugu talagalnay, maaragta ama aan go'aansanay in ummadda si firi aan ugu shaqeyno, waa maalinkii 8-aad baa maaragtay la taagan yahay. ilaahay baa maada iskale subxaana watacaala, in badan maaragtay bulshada ka mid ahna ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyo. qur-aankii maanta la akhrinayay waxaa ka mid ahaa dadkii maaragtay qur-aanka la saaray ee ilaahay subxaana watacaala hadda ugu daray, hooyo Hindiya laga keenay, maaragtay qalimo badan lagu sameeyey, haddana waxba looga garan waha qur-aanka ilaahay subxaana marka lagu akhriyayna cadowgaasi ka qayliyey. waxaa kaloo ka mid ahaa aabo maaragtay isagana kiisa lagu sheegay inay kansal yihiin oo maaragtay aana shaqaynaynin, ay beddel yihiin maaragtay dhaqid lagu waday muddo sanad iyo xoogo la dhaqahay. haddana maaragtay wixii ayaga ahaa cadaaday inay ahaayeen shayaadiin, khaasatan sixir. hadda ilaahay baa iskale subxaana watacaala, laysat bixiilatina walaa biquwatina, awoodinana ma ahan, xeeladinana ma aha, laakiin waa awoodi ilaahay subxaana watacaala. waxa muuqaaladan u baahinayno ama maaragtay ummadda aanan ula wadaagayno wax kale ma ahan, waxa weeye ummadda muslimiinta inay fahmaan qur-aanka ilaahay subxaana watacaala inuu daawo yahay. tilaabada ugu horeysa qofka muslimka laga rabo inuu u degdegan inay tahay kalaamu rabbil caalamiin, maxaa yeelay ilaahay baa nagu amray subxaana
وتعالى ففروا إلى الله إلى سبحانه وتعالى حقيها الله عرره وحك دباتك الصوقف كي تابته وحال ربينه عرر إلى سبحانه وتعالى حقي سمرك صادرت هذا أن أمضى المسلمين تدافع عالم كنا لمان وحنو إن شاء الله تعالى خاصة نبلشو كل غن قبل كبنادر نواحي هذا إن شغلة ستة سوسة وما رأيتها أن إلى سبحانه وتعالى ضد بدننا صوب ما رأيتها إنه قدي جماعته وحنا إلهي كرجينا بإذن الله تعالى دعاء أبو كان هذا أي دعائنا يان إنه إله سبحانه وتعالى إن بدنا كم دابو كان هذا إمانا يانا إنه إله سبحانه وتعالى عافية ما تكون صوب يقدي تفتي تحليش إلهي أقبله بسبب الدعاء ما رأيتها أبو كان هذا إمانا يو مسمح مجلسه ستار تي في مقدشو